guddigan oo dhawaan soo magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka galmudug. Kulanka ayaa inta badan looga hadlayay sidii loo tabakulay lahaa bulshada ku dhibaataysan magaalada beledweyne ee xarunta gobolkiiraan. Sidoo kale guddiga waxaa goobjoog ahaa goobta kulanka ka dhacayay maamulka caasimadda iyo sidoo kale kan gobolka galgaduud. Macalin Nuur oo ah guddoomiyaha caasimadda dhuusamareebe waxa uu sheegay in loo diyaar garoobi doono sidii loo samata bixi lahaa bulshada ku dhibaataysan magaalada beledweyne ee caasimadda gobolkiiraan. wixii ilaahay agtiisa uu geysto iyo wixii uu hubto coradiisa uu ku asturto marka inaan wax horumarsanno hooyooyinku waxaa la rabaa inay insha allaahu ay odayaalka wax ka soo qaadaan odayaalkuna waxaa la rabaa inay ayaguna ay gartaan oo garabkooda ay waxa weeyaan muujiyaan ganacsatayaalkana waxaan leenahay walaalayaal musiiba meeshaas ka dhacday maantay waxa weeyaan inaan u wada istaagno ayaa muhim noo ah hadallada iyo hadafka dhammaantiinna intaanu dhex yaallaa anugu waa usii hormarahayay waxaan leenahay musiibada dadkaas ilaahay ha ka fududeeyo wixii wax ku noqday oo ku dhintana ilaahay ha u naxariisto dhibaatada soo gaartana ilaahay ha ka boogadhayo waxaan isku ognahay dhammaantanna inaanan ka seexan oo aanan ka hoyan oo aanan ka harsan oo hiil muuqda halkaas aan geenno haddii alla yidhaahdo guddoomiyaha waxaan leenahay baabuurtaan ku rarayna insha allah wax fiican oo geysaan baan inla gudbinaynaa ilaahay idinkiisa. Cadceed Sheikh Doon oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee magaalada dhuusamareebe waxa uu sheegay in xilmi layska saari doono fatahaaddii saameynta ku reebtay bulshada ku dhaqan magaalada beledweyne. Bulshada inaan ku tuurno marka hore taasaan soo jeedin lahaa marka horena waa hubaa galmudug waaxda dhuusamareebe qaxooti waa nagu dhacay dad la dhacay waa nagu dhaceen baabuur gadoonta waa nagu dhacday qaabka aan musiibada uga tashanno aanba ku faa'iidi jirnay ilaahay idinka waa xasuusataan dadkii bari ka yimid iskoolka waaberi maalintaan ugu tegaynay qof jawaanku sida iyo qof darafta ku sida iyo qof kalxanta ku sida horta waa huwinni marka hore walaalayaal halkii qoys oo reer hiiraan ah labadii qoys oo reer hiiraan ah afartii qoys oo reer hiiraan ah maanta hal qoys oo reer dhuusamareebeeda waa quudin karaa aan quudinno karaamadeenna iyo sharafteenna madaxdeenna ganacsigeenna socdo afar gaari oo afar isbiikar ku xiran tahay inaan magaalada dhinacyada ka gelino aan milkigeeda sheeganno u qaadno ka qaadno aanan dhaafin qof shita qof ganacsada qof wada qof xafiis gala qof hay-ad jooga albaabka inaan ku garaacno isbiikarka horgeyno hayaa niraa soo baxay niraa ayuhal muslimiin niraa culummadeenna kaashanno madaxdeenna kaashanno. Yuusuf Xasan Ciyo oo ah guddoomiyihii guddiga dhowaan soo magacaabay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo sidoo kale kan caasimadda iyo bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada dhuusamareeb looga baahan yahay in si degdeg ah ay uga jawaabaan baahiyaha ka jira gobolkiiraan. Daacad ma naga tahay inaan gurmanno masiqo walbaaba hadalku ha kaa tago bis uu rabaa. Daacad ma tahay? Daacad ma tahay? qoys walba wuxuu maanta curi lahaa iyo caawa ha qado ha joojiyo anigu qorshaan soo samayna qorshahaasu inuu fulaa hadduu fuli waayo dhuusamareebe gurman mayso waxa la haystaa waa degmada dhuusamareebe dad martiya lama haysto waa marti cid kale lama haysto waa dhuusamareeb degmada dhuusamareebe annagu ku noolahay waaye dadkanaa ku nool yaa daris u ah beledweyne annaga yaa ahal u ah beledweyne annaga yaa walaal u ah beledweyne annaga yay wax ka dhexeeyaan annaga maadaama intaasu ay jirto maahan inaan sheekayno maanta nooma eka sheeko waa waray waa waray waa waray waa waray aan noo eg warkan kaloo soo maray soo bax iyo waxaan ma soconayso annaga waxaan rabnaa war cad aan rabaa aniga waxaan rabaa degmada dhuusamareeb guddoomiyaha iyo shaqaalihiisu boqolkiis
oo soddon sokor tahay oo sokor bur tahay oo soddon bariis tahay tobanka soo arad saliidena inay bixiyaan asaga iyo shaqaalihiisa bas shanta degmo shanta xaafadood inay bixiyaan boqolkiisa xaafadiiba bixiso meeshaan loogu gurma maayo hadda rag waxay lahayaan maraha lagu soo rido cadah lagu soo rido adeer dad shan boqol iyo konton kun ah qoys ah mara meel ugu soo rido waxba u qaban mayso inaan marka iska dhaafno iyo anoo madax u qabanno waxba kala dhexeeyaan neeba waxaan rabnaa shanta xaafadood oo dhul samareebeed xaafad walba inay inta isxlaqaanto boqol kiis oo sida aan u sheegay guddoomiyaha degmada aan u sheegay inay keento saddex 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 iyo hal saliida waxaan ka codsanaynaa siiqa iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa laba boqol oo kiis inay berri maara saa dambe diyaar gareeyaan qof laga cabsoonaa iyo qof laga xishoonaa midna ma jirto meeshaan dhimashaa taalla annaguna waa dhimanaynaa annaga guddoomiyaha gobolka aniga guddoomiyaha oo dhallinyarada nuur cibadashiino intanaasu guddigan yaan ka wada midnahay hadda guddoomiyuhu wuxuu yidhi degmadu guddi annaga waa inaan wax isku xidhiirano loo yeelay shaqada degmada iyo gobolka laga raba annaga keliyana lakama rabo annaguna min tobankiisaan bixinaynaa intanaasu min konton kiisaan intanaasuna bixinaynaa wixii ka soo hara qofkii diida oo reer dhuu samareebeeda gurmaka ilaahay dadka loo gurminayo xaafadaha waxa kalama liisku magacooda saddexan in loo keenaan idaacadan ka hadlaynaa inaysan soomaali ahayn inaysan dhuu samareebeed ahayn inaysan wadani ahayn inaysan wax rabin inaysan dadka jeclayn baan u gudbinaynaa idaaca magaciisa saddexana idaacadaha ka gudbinaynaa ma ka xushoonayno maanta xushood ma jiro waxaan rabnaa marka waxaa soo haray markaan intaa isla helo wax la qabto halkaana u horeysa sadiirka u horeeya wax la qabto qofku hadduu wax cuno asagoo qaawanu iska seexan karaa qofku hadduu wax cuno roobka calow hadday u buuxdo roob wax ka dhihi maa maxamed toone ciilaaw wararka telefishinka star dhusamareeb